وشنتي يقدر دقيقة ضاع وحن كسرنا هاي مال أن كفوجن قابيه منطقة قرحيدو أي جلجلان أجر كإزجوز كزابة مجلد مقدسه ولي واحد صعنيا جديد كجرمت كدقدقة وجارية قابيه أي واحد كده عن كواسي أو صاد بوليا ميدت كي كده شيء قرحيدي منطقة كده عي أجر كإزجوز كزابة جارهان وزارة وحبرشاد الصومالية إلا إيو إزجوز كزابة حلقة قرح ودعي إلا حلقة أو لتاقية هاي كوبية 8 ساعة إيا الدقيقة دو أمبالاسك ويكوسي قلقليان وحين السوق هذيان داد كي كودنتي قرح يدي كدعي هالكاسي ولي صحافة دا سي رسمي اللوغو مو أغلانين إن أي قده أغلان هالكي أي واحكا دعين عيدا مدى أمانك الدولة دا أيا كوسوغان أو حريقة بي أهامبا أجي أي واحكا دعين ولي واحا سعطة باريس أي ودان عيدا مدى باريس تا دولة دا فدرالك سوماليا إلا لبا قرح أو ووين أيا وحا أي جلجلين أجر كإزجوز كزوبة مقالة مقدشو إيري يدا قرح أو سامين تكوية شيء هدي عن شرحات كبيحيو لقب بلابو إزجوز كزوبة إلا إزجوز يرها أما لام يرها زوبة إلا وزارة وحبرشة أي قرح يدو ساميين حلق قرح يدو أي دعيين وددو وحي أهايد مد جام آه أو قاديد كو أي سعادة وإستعماليين وحينا أهايد حلق لقدون آه oo laga iimaaneeyay goobaha waxbarashada jaamacadaha iyo sidoo kale iskuulaadka sidoo kale waxa xilligaas oo kale soo ra waxa dadka ka shaqeeya xafiisyada ama hay'adaha u shaqeeya iyo dadka kale ee ganacsatada ee doonaya in ay qada u raasadaan goobaha maqaaxiyaha ee ku yaala magaalada Muqdisho goobii ganacsi ee ku yiilay agagarka goobtii ay wax ka dhaceen ayaa intooda badan burburay ilaa dhowr dhismo oo dhaadheer oo ku yiilay goobta ayaa burbur lixaad leh uu soo gaaray tirada dhaawacyada lama qiyaasi karo oo waxa loo daabulay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya halka dhimashaduna ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin tirada rasmi ah ay ku dhimatay iyadoo wali ay soconayso tan iyo markii qaraxa uu dhacay ilaa xilligan la taagan yahay daabulida meedadkii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Zoobe iyo isgoyska Laamiyaraha Zoobe dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan booliska ayaa iyagu waxa ay ka hadleen qaraxyadii ka dhacay agagaarka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta 29kii bishii October 2022 abaar 8:10 dhuhurnimo ayay qawaarijta naflacaariga ah ee argagixisadahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa dadkaas oo isugu jira caruur haween iyo dad waayeel ah argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaas oo nafta ka baxday iyagoo caruurtooda dusha ku haysta waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen ay isku kor dileen iyaga iyo caruurtooda oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ah ay leeyihiin qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saas oo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkoodu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin argagixisada laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa qasaarihii inta uga hortagay sidaana ku yariyay in qasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa ujeeddadii rabaan baa kala haadeen waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah oo dhamaantood aan idin la soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed halka cadawga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina oo sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin Allah u naxariiste wariye Maxamed Ciise Koona ayaa ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay agagaarka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya xilli halkaasii uu ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxyadani ay ku dhinteen taliyihii booliska degmada Hodan ayaa isagu geeriyooday halka taliyaal kale iyagoo dhaawacyo qaba loo qaaday cusbitaalada xilliga wasaaradda waxbarashada la weeraray waxaa la tilmaamay in aysan ku sugnayn wax wasiir ah oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho